داوود ayaa waxa uu weydiin hadalkii ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar ka soo yeeray hadalkaas uu ka yiri golaha ay ku midaysan yihiin xildhibaanada Waqooyi hadalkaasi dadka waxa weeye qaar siyaabo kale ay u fahmeen oo u fasireen marka qaybaha dambe hadal wanaagsan ayuu kaga hadlay ra'iisul wasaare hore bal aan yara dhageysanno baahiyaha beesha isaaq inay Soomaali sahankii nabadda ee maxamed Ibrahim Boorsame Hadraawi ee uu Soomaaliyo dhan ku garaa bixiyay Soomaaliya inay ku kala bixiyaan sahanka nabadda ugu baxaan laascaanood ku tagaan boosaaso ku tagaan garoowe ku tagaan gaalkacyo ku tagaan bay iyo bokool ku tagaan xamar ku tagaan maxaan ku yidhahday Jubbaland iyo Kismaayo ilaa Gedo ee Wajeer iyo Kiine iyo dhulkaasoo dhan ku soo maraan Soomaaliya beesha isaaq waxay u baahan tahay Soomaaliya inay cafis weydiisato waayo waxaan tii baa nagu dhacay anigu taagan ku kordhin lahaa haddii kale oo maantana intood caadifadu la hadlaysu yimaado barina hadlaysu yimaado waxaan waa dhacayaa uu soo noqnoqonayaa wax dhamaanaya ma aha xal mira dhala oo istaraatiijig ah inaad ka shirtaan ayaa aniga ila tahay incident ama dhacday yar oo marba dhacday ee aydaan ka shirin arrinta kalena waxa weeyaan waan maqasheen baan u maleynayaa hadalka ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya si fiican buu hadlay ra'iisul wasaaraha wuxuu yiri Soomaaliland ama waxa weeye Soomaaliland khalad ayay Soomaalida kale ka gashay waxa loo baahan yahay Soomaaliland in waxa weeye sidii waagi lixdan sida ay sameeyeen oo kale ama sidii waxa weeye weelku soo qaatay Abwaan Hadraawi uu sameeyay oo kale in yacni sahankii nabadda ay waxa weeye dhulka Soomaalida ay degto inay ku gaalaan bixiyaan oo ay meel kasta tagaan ayna hadda waxa weeye koow iyo waxa weeye hadda walaalnimo hor leh inay bilaabaan ayaa la idinkaga baahan yahay buu leeyahay laakiin looma baahna ayuu leeyahay colaad la huriyo iyo waa waray iyo tolay iyo habarwacad sida hadda waxay muusabiix u wado looma baahna ayuu leeyahay ra'iisul wasaarihii hore wuxuu kaloo wasaaruhu carabka ku adkeeyey beesha waxa weeye isaaq inay khalad gashay khaladka isaaq ay galeen waxaa ka mid a yacni gooni u goosadka Soomaaliya oo mida ayay waxay yidhaahdeen gooni waan u goonay waayo maanta waxa weeye Soomaaliland intii ay lahayd dowlad baan nahay ama madax banaan nahay wax aan xasiloonida yar ay haystaan aan ka ahayn oo ay soo kordhiyeen ma jirto horumar dowladeed miyay Soomaaliland qabatay ma qabanin marka intii waxa weeye markay lahaayeen waa Soomaali waa ka kooban dowlad madax banaan baan nahay waxa wanaagsanayd war Soomaali inta isku soo noqonayso oo waxa weeye garowsanaysa inay go'deer ku dhacday waa tan u leey TV Soomaali waxa weeye ku jirtaa tii reer bani Israel waa run Soomaali oo dhan tiibay ku jirtaa meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto ma yaqaan giddigood waxa weeye shisheeyahaasa loo wada adeegaa jaajuus loo wada yahay ama maamul goboleed ha ahaado ama madax federaal ha ahaado ninka siyaasi kasta waxa weeye dalbu dabada kula jiro inba waxaad maqashin musharax hebel yaa wata wadan hebel baa wata marka yacni Soomaaliland waxaa looga baahnaa gooni u goosadka intay ku dhawaaqaysay in yacni waxa weeye ay dhahaan inta Soomaali ka soo hagaagayso waxa ku dhacay khaladka yacni ay Soomaali kala gashay iyo qoyinkii gudaha la kala galay inta waxa weeye reer kasta uu garowsanayo oo waxa weeye dhibkii la isku geystay la isku qirayo Soomaaliland waxa u habooneyd inay dhahaan war annaga nabadu degane nabadanada aan ilaalsano maamul goboleed dowlad goboleed yaro waxa weeye maamul yaro aan isku maamulana aan dhisanno ayaa la gudboonay laakiin lama gudboonay inay yidhaahdaan Soomaali waan ka goonay khaladka kale ee Soomaaliland ay gashay waxaa ka mid a baryahan dambiisa soo talahaya waxaa la ogaaday ururka Al-Shabaab inuu yahay mashruuc ama projecti ay Soomaaliland maamulka Soomaaliland uu koonfurta Soomaaliya uu ku beeray inuu yahay baa caddaatay shakhsiyaad fara badan oo hadlay qaar social mediaha ku jira qaar caana qaar fanaaniin oo si kaftama u yidhi qaar waxa weeye cadaystay iyo ficilada sida ka muuqata hogaamiyaasha Al-Shabaab oo badanaa u badan waxa weeye beesha dhexe Soomaaliland degta waxa ummadda Soomaaliyeed u caddaatay hagardaamada iyo halaagga waxa weeye koonfurta Soomaaliya ka socdo inuu ka dambeeyo maamulka Soomaaliland marka khaladka ay Soomaaliland gashay ee ra'iisul wasaare hore sheegayo khaladaadkaas yacni ka mid ah khaladka ugu dambeeya waxa weeye taageerida maamulka Soomaaliland taageerada hagar la'aanta oo waxa weeye ururka Al-Shabaab ee argixisada uu la barbar taagan yahay waa khaladka ugu dambeeyay waxa weeye Soomaaliland ay Soomaalida kale ka gashay marka Soomaaliland waxa looga baahan yahay buu yidhi sahanka yacni ee nabadda ee uu waxa weeye sameeyay socdaalkii dheeraa ee sahanka nabadda Abwaan Hadraawi gobolada Soomaaliya uu ku gaala bixiyay in Soomaaliland ay calankii waxa weeye xidigta lahaa ee buluuga ahaa ee awalba iyaga waxa weeye xamar keenay intay qaataan inay magaalo u tahay dhulka Soomaaliya oo doctor ilaa xataa waxa weeye kan Kenya ka Ethiopia
oo xataa aan oranay yani kaana kiyu ku tirsan yahay kaana waxa weey Soomaaliyu ku tirsan yahay marka ra'iisul wasaaraha hadalkiisa haaf ka horaa laga soo qaatay wuu fara badnaa waxyaabuhu ka hadlay waxa ka mid ahaa Soomaaliland inay jabtay in xilligan aan loo baahnayn habar wacad iyo waxa weey arinta Muuse Biixi uu ku mashquulsan yahay oo Soomaaliland maanta ay u baahan tahay yani in iyada dhaxdeeda la midoobay beeli waxa weey isaaq dhaxdoodii baa saysaa doorashadii baa waxa weey la kala riixanaya sadbuusi baa jira kheyraha meeshii isleysiyay jaagaan iyo waxa weey galxajis bay la kala baxday marka riswaari hore wuxuu leeyahay waxa loo baahan yahay khaladaadka meesha riixa hadiisa dhaxdooda ka jira in la xaliyo waxa weey madmadooda la turxaan bixiyo ayaa loo baahan yahay looma baahana xilligan yani colaad horle iyo gobol hebel iyo ssc baan ku duulahaya looma baahna waa tu waxa weey tusaalena wuxuu usoo qaatay Soomaalilandna jabka uu ku cadeeyey codkiisa waxa weeye dad aan mas-uuliyiin ahayn baa waxa weeye mas-uuliyiin la moodaya ra'iisul wasaaraha codkii waxa weeye qolka ay reerkiisa ku sheekaysanayeen forumkoodii codka uu soo dhigay baa la soo qaaday markaasaa laga beec mushtarayaa marka annagu inaan dhankan wanaagsan aan ka istaagno oo aan sharaxnaan rabnaa hadalka maadi guuleed marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay yacni maxabiis yacni guutaha hafkeed ku dhow 500 oo maxabiis aan laga hayaa waan jabnay xilli yacni wuxuu yidhi markay foortimaad uu yidhi gudaqarsi yacni wuu dhammaaday iyo xishood iyo yaxyax wuu dhammaaday buu taagan yahay sidaa daraaddeed wuxuu yidhi jabkii waa inaan garano hadaladiisa waxaa ka mid ahaa inaan idin ciyaarin baa laga yaabaaye yacni in aan waxa weeye u suxulduubno nimanka ssc ee la aqoonsaday ee calankii soomaaliya keenay ee afarta faatixe waxa weeye faataxdii aqoonsiga laysugu daray in aan ka xumaano oon isku mashquulino wuxuu yidhi waa soomaali soomaalinimo xumo qiimaheennayna hoos u dhigaysaa waxaana looga baahnaa yuhi soomaali inaan midayn oo yacni aan ka shaqayno barnaamijyo waaweyn iyo ajendayaal waaweyn ee loogama baahnayn reernimo iyo muxuu ahaa inaan gooni isku buusni iyo faq wax noocaasna looga baahnayn buu ra'iisul leeyahay ra'iisul hore saasuu leeyahay marka ra'iisul hadalkiisa aanu intaa ka fahmay hadal aada u wanaagsan oo waxa weeye beesha uu ka soo jeedo uu kula taliyey bay ahayd talada hadday qaadanayaanna aada bay ugu fiican tahay waxaan arkaynay xayir maarey xildhibaan goobsan iyo muxuu ahaa cabdi xaashi anigu waxaan u haystayba soomaali weyn oo socotaan u haystay greater soomaaliya oo indha iyo logolaan u haystay laakiin waxaa caddaatay cabdi xaashi inuu meesha u joogo shaqadoon hadda ka hor dhowr jeer baan halka ka sheegay nimanka waqooyi ka soo jeeda boqolkiiba waxa weeye 98 labaun baa ka fayow mahdi guuleedka xataa sida wanaagsan u hadlay inuu fayow yahay iyo inuu waxa weeye gool istaagga soomaaliland taageersan yahay inuu soomaali weyn aaminsan yahay anuu ma kala sheegi kara ilaahay baa qalbigiisa wax ku jiro laakiin boqolkiiba 98 waxay aaminsan yihiin waxay yacni koonfur u yimaadeen shaqo inay shaqadoon waa shaqadoon waayo hargeysa weydeeqa weydiin muxuu ahaa dadkii waqooyi deganaa hargeysa dhul bahanti iyo godibiirsihiisaa weydeeqa weyd sidaa daraaddeed waa la soo shaqa tagay marka dadkani waa dad soo shaqa tagay iyo ajendahan muxuu ahay kala fogeynta waqooyi koonfur iyo soo shaqa tag iyo in hoosta waxa weeye dhaqaalaha alshaab lagu taageero loo soo mariyo saddexdaa ajende inay meeshan muqdisho u joogaan dhowr jeer baan halkan ka sheegay laakiin in yaroo fayow oo naadira way ku dhex qarsoon tahay way ku dhex jirtaa marka waxaa looga baahnaa xildhibaanada xayir maarey iyo cabdi xaashi iyo kuwo kaloo fara badan ra'iisul ku-xigeenka hadda xilka haya magaciisi soo qora ma garanay ra'iisul mustafa miyaa la misaala labadaa magac mid duulay saalax ama mustafa magacyaha isku eg magacyaha cismaan iyo ciise iyo saalax mustafa aanu ma kala garto marka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxay ka mid yihiin dadka yacni gooni u goosadka soomaaliland taageersan bay ka yihiin ka mid yihiin weligoodna waxa weeye ku mushaar qaadanayay inay soomaaliya madaynayaan ummadda isku tusaayo laakiin waxaa caddaatay ayaan hore ssc markay calankii soomaaliya la timid siday uga xumaadeen ayaa caddaatay xataa cadhadooda waxa weeye way qarsan waayeen marka ra'iisul wasaaruhu si fiican buu u hadlay hadal wanaagsan baa kasoo yeedhay soomaaliland maanta waxay u baahan tahay qof timin taabiya oo kala badbaadiya oo waxa weeye isku duuba oo khaladkiisa garta markaa kadibna soomaali weyn usoo gudba oo yidhaaha warnimayow maxaan isku qabanay warnimayow 91 annagu maxaa la dumnay maxaa waxa weeye 6-dankii xamarna keen waa geysa naga soo kaxiyey maantana maxaanu gafuurka u taagaynaa sida gabadh waxba reerkeeda kasoo duday dad yidhaahdo dib isugu noqday u baahanta oo xataa runta sheegoo dhaha warnimankiinan koonfureed ee hawiye iyo daarood iyo digil iyo midhifle waadna waxa weeye naga sadbursateen koonfur ahaan baa isku bahaysateen war kursiga madaxweynahana madax maray waagii horena waan ogeyna waxa weeye aadan cabdulla cismaani
عبد الرشيد علي شرماركي وحبا وحوي مش كوري الله نحرس ما راح ياهوري مركا إن سعد تلالان ونما ينما كي نار هي كونفرت ونسكو كايا قاشا بورسة تاني قاشا بورسة كتان دقا ديسان والكورسي وحوي مدح وين مر لها هيس الله واقع حتى لها قاد ورهال مر مدح وين نضهو نريح حد إساقة مدح وين فدرال خلاقني وحتى ولي ما وقت عيما شاكت ورطمان صنع صوص حتى نقال لقا أنكوف يوبان وحوي عقدادة يا وحوي aan idin haynay go'tan idin hayno aan kaga maydanne warnimay uu kursigaas aan u qudadoonay oo waan isku ka een maxaa ka nagaashan bursateen kursiga nagu soo wareejiyay dhah wax haday looma baahna gafuurtan awl idin ka calanka keenay Soomaaliya minimal idin ka sabab u aha maanta idin ka ilaa ka goonay Soomaaliya hadii aad idin midowday oo la idin yiri waxa weeye Soomaaliya inta waxa weeye calaamadii sabalkay haday ama todobaad jamhuuriyadda intii haday calalkii haray lama si kala gooniyo haddii Soomaaliyeedu isku raaceen dir iyo daarood iyo jareen iyo diin iyo mulifle haddii isku raaceen waxba idinma soconayaan baasha inaad dhiraad dhirisaan oo dhanka kale ka isaytan oo daan warniba iyo 12 sano soo socota madaxweynaha jamhuuriyadda hana lagu cumaamado daarood iyo hawl cadhufto 12 ka sano hana tijaabiyeen saan wax u wadno cadhufto oo dib u liqeen anaguna cuqdada ayaa waxa way naga harayso waan idin la fayuwaanina si cad u dhaha rag waxa aad guurti intii la soo saaro hal cadaya arinta laakiin waan go'aya inta leedahay waan go'ayna Soomaaliyo dhan ba xabad idin ku rideysa idinkana cuqdad baad u dhimanaysaa cuqdad aan la idin ogeyn ayaad u dhimanaysaa waayo ninka Soomaaliya kala goynaya Soomaaliyo dhan ba waxa way xarash u haysa marka isduuduub iyo gooni isku buus baa ma baahan warka cadaysta calankii waxa way sida firdhi uu keenay mar labaad keenay eef maaha awl idinka keenay firii waxa weeye muuse bixnay oo qoybay islaahayna awlba calanka intaad keentaan warnimay oo waan cuqdadeysanay kursigaas aan u cuqdadoonay war madaxweynaha 12 sano soo socotay in isaaqa hal lagu cumaamado dhah rag runta waxa weeye kama far kama naxay war hawiyeeyo waxa weeye daarado nimanka waxa weeye daarado iyo hawiyow nimayahu waxa weeye kursigaaba aan u cuqdadoonay war kursiga 12 sano ama 15 sano soo socota bal dalka aan hoggaamin hadaa doontaan wax iska wax iska yar boobtaan iyagu wax way booboy inta maqleydeen jawaabkay buuxsadeen war kursiga noo dhiiba dhaha yani waan ku fayoowaanaynaay noo dhiiba dhaha laakiin uur gumaarnimo iyo qadaad weyn iyo daarood iyo hawiyi raxmayn baa noo midoobay iyo waa ray konfureed iyo waa xamraawi waxa ma soconaysa ra'iisul wasaaruhu hadalkiisa saas u daarana si rag nin meel fog ka fogay ka fikiraya oo meel fog waxa weeye tooganayo yimaad guli hadalkiisa loo ila muuqday marka saasa la iskaga baahan yahay muqaalka hala shar gareeyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.